سيد علي ان اديغا رفعان كسو قاد سما حكم محكمه اه ما هو قدومي اوكي سببته او قنعويسه رفعان كوغا سو قاد محكمه مو شيء كرتا او شيء كران هي sababta xukun kan raafaan oo soo qaatay mudane gudoomiye waxay tahay in lagu xadgudbay aanu dibana ah dibkan la isku dul saaray oo lagu magacaabay in ay dilaa xaskiisa iyo arurtiisa dilay taasna ay sahayn mid aan jirin aan ku cilmi maxaad tiri wax anigi in aan qof ku soo dhig in lagu been abuurtay awgeeda xukun kan raafaan mudane gudoomiye uu qaatay xaaskiisa iyo arurtiisa dilay ma jiro waxaa lagu tilmaamay in xaaskiisa iyo arurtiisa dilay sida awgeed oo qof maxay ahayd lagu magacaabay qof dilaa ah dembigiina aanan geysan sidaas raacfaan uga qaatay waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo sidee wax u dhaceen marka ma sheegi kartaa waa idin sheegi karaa maan ugu dambeeyay halkan ma waxaan kaaga ramaa sidii intay kaga bilaabaa ma habeenkii dhibka dhacay subaxdii miyaan kaga bilaabaa mudan gudoomiye mise isla waqtigii dhibka oo dhacay adiga saa waratid noo sheeg horta mudan gudoomiye dhibkan waa dhacay waana waxaa ogahay soomaalina ayaa ogtahay dab inuu guriga ka kacay xaaskiigana dhib uu ku gaaray laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday uu gubay waxaan waxay ku dhaceen sikadiisa oo lama filaana dabkiina guriga waa ka kacay sababo buuq awgood aniga xaaskii aan isku buuqnay dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay ayadoo gubanayso waan badbaadiyey labadii gacmood waa ka gubtay dhagaha waa ka gubtay intaas.